bulshada ku dhaqan degmada Agabar ee waqooyiga gobolka Gebile ayaa cabasho ka muujiyay baahiyaha aasaasiga ah ee arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo baahiyaha adeegyada ee dhinaca wax soo saarka beeraha oo degmadaasi caan ku tahay. Bulshada degmada Agabar oo Horyaal TV la hadlay ayaa maamul dhakhtar dhisan baanu leenahay, waxa li wax faa'iido u leeyahayna ma jirto. Ilmaha yare ee naga xanuunsada ee biyaha bilaa biyaha dee bilaa fayadhowrka ah markaanu biyaha siino ilmuhu shubanku ku dhaco, cid u soo gurmata ma lihin. Xabad yaroo falaanba oo ilmaha lagu taago oo hargeysa lagu gaadhsiiyo ma lihin. Waxa weeyaan waxa jirta ambalaaska marka intaanu kiraysanayna ambalaaskaasi aynu helayna lacagtaanu ku kiraysanayna inu hargeysa ku tageyno. Waxa weeyaan ciyaalkaygu wax loo qabanayaa ma jiraan. Wixii loo qaban lahaa dadkii joogay waxay ugu qabtaan maba hayaanba, oo demaba dhex taalaba wax naloogu gurmadaa ma dhex. Waxaan leenahay musabixi baanu baa ku diranayna haddaan nahay haweenweynaha reer Agabar. Waxay jirtay markii loo ololeynayay inaanu jacayl aan u qabno darteed dareys keligii aanu ugu codayno oonu bannaanka ugu soo istaagno u daawaday u arkay inaanu keligii dareys u xidhanay oon habeenkiin u soo jeedinay maalintiina aan u soo jeedinay. Waxaasna aan ugu qanacsanayna waxa ahayd waxaanu lagu yidhi waxa uu soo saaray wixii uu soo saaray yidhi waxaan idin kala shaqayn doonaa waxaas waxna soo gaaray haba yaraatee labada sanadood uu waddanka haysto. Dibadhici ugu badnaabaaba nagu dhacay labada sanadood. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu sida ugu dhaqsaha badan leh noogu soo jawaabo, wasaaradahaan hoos tagno iyo gobolka Gabeley ee dayaca faraha badan la nagu hayaana hanoo soo jawaabaan baanu leenahay. Marka waad aad baad u mahadsan. Dee Agabar uu magac been lahayd oo waxay ahayd meel aad iyo aad u qiimeysan oo waxay ahayd degmadii kasoo wax soo saar lahayd ee kasoo qayb qaadatay halgamadii, waa la yaqaanaa ragga ka dhasheena waa la yaqaanaa. Laakiin dowladda Soomaaliland godobtaanu ka galnay baanu garanaynay heer gobol, heer madaxtooyo, heer maxay hayday degmo, sida ay cagta hoosteeda noo gelisay ee arrimaha ayaga ay uga madax qarsatay ana kuma garanayno. Waxaa kaloon idiin sheegaya caafimaadkay noqotay, caafimaadku daaqaladu waa noo dhisan yihiin laakiin ma jiraan wax dawo oo taalla iyo wax kormeer wax walba u baahan yahay. Maxaad haysaan, maxaa idinka maqan? Intii midna kuma hayno. Weli guddoomiye la leeyahay, waa wasiir la leeyahay, waa wasiirkii beeraha oo Agabarise soo taaga oo maxaad u baahan tihiin yidhaahda, weli maanaan arag qoraysiyo dambayso. Dadkana markii hore dowlad ku nool ma ahayna, waxay ahaayeen dad xoogsata ama xoola leh ama beeruhu dee wax uga irmaan yihiin. Sanadahan dambe sidaas dhacday, sanadahan dambena waxa dhacay in beerihii ay ku dhaceen hoos u dhac fara badan oo xawayaana oo geed weyntii iyo geed gaabkiiba saameeyey oo wax dirxi laydaa usaytiinkii gelayo oo tamaandhadii gelayo. Secondary dugsi ana waxaa noo soo dhistay dadka qurba joogto, aanu aad iyo aad iyagana halkan ugama hadnaqanin, laakiin wuxuu xaliban yahay bilaa qalab, bilaa macalimiin, kaasina ma qalabaysna. Halkaa horta secondarygaasoo kale in ma shaqeeyo wuu xidhayo, wuxuu qalab la'aan iyo wuxuu xidhay macalimiin la'aan, dhibaato noocaas haystaa. Taa horta secondaryga inu looga shaqeysiiyo waana ku codsanna xukuumad. Wuu sheegayaa mudane madaxweyne, madaxweynaha waxaan leeyahay qoraaladii iyo shuruucihii aba qoraalada soo samaysay waxqabadkaagii ugu mihiysanaa degmada Agabar kaama hayno. Gobolka Gebleyna wax teegaaraanba waxqabad oo degmada dhexdeeda uu ka fuliyey ma jirto. Waxaan u diray baaqaan u diraynaa waxa weeyaan qora saabka gobolka Gebile, waxaanu leenahay hubso hawshaadii wasaaradda arrimaha gudaha qaybta gobollada iyo degmooyinka, waxaanu leenahay kaalinta kaaga aadan degmooyinka aad maamusho iyo gobollada aad maamusho iyaduna inay hubsataan u diraynaa hantidhowrka qaranka iyadana inay baadho xoolaha ka soo baxa halka ay ku dambeeyaan. Taasina waan u diraynaa dhammaanba madaxda dowladdu. Waxaan leenahay haddii degmada Agabar siima anaga aniga ni yidhi dad iska reeb degmada Agabar anagoo Soomaalilanta kale kan noo gaara ayaanu gabiga iyo haween iyo rag iyo gabis la wada garanay. Waa Idil Mukhtaar Maxamed, wararka Horyaal TV, degmada Agabar.